hoggaanka ugu sareeya xisbiga kulmiye oo qaabilay mas'uuliyiin iyo taageerayaal ka socda gobolka Daadmareed. Warkani waxa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyaheena Faisal Maxamed Aadan Faisal FIFA. munaasibadani oo ah mid bilan isla marhaantaana hanaanka dareecitaan loo qaban qaabiyay hanaan boqoran ayaa lagu qabtay Hotel Ambassador ee duulaadka Koonfureed ee magaalada Hargeysa. Xubna ka mid ah hoggaanka ugu sareeya xisbiga xaakimka talada haya kulmiye qaar ka tirsan golaha wasiirada xildhibaan ka soo day aqalka baarlamaanka mudanayaal ka tirsan golaha deegaanka Udweyne ee gobolka Daadmareed ayaa wadajir soo caamiray munaasibadani. Duulada guud iyo ujeedada gaar ahaaneed ee kulankuna waxa uu ahaa mid ku qotomay soo dhaweynta iyo qaabilada xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka degmada Udweyne ee gobolka Daadmareed. Aqoonyahan sidoo kale taageerayaal mug iyo miisaan leh oo xilligan biday inay cudud mugla ku biiriyaan xisbiga kulmiye, waxaana halkaas uu goreynba ka hadlay guddoomiye ku xigeenka labaad ee xisbiga xaakimka talada haya kulmiye Axmed Cabdi Dheere, isaguna halkaasi ka jeediyay soo dhaweyna aasaasay iyo iyagu waa isku mid sidaasay noo ahaanaysa. Waana miidi soo dhaweynayna anigu kelmadda soo dhaweyntaan lahaa. Dhankooda waxa iyaguna halkaasi hadalka isaga daba maray xubna ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Udweyne ee xilligan biday inay ku biiraan xisbiga kulmiye, iyaguna si faahfaahsan u sharaxay ujeedada gaarka ay ka leeyihiin ku biirida xisbigan. Waxaana hoosta ka xariiqay inay tani hordhac u tahay munaasabad ballaaran oo xisbiga kulmiye ay ku biiri doonaan taageerayaal tiro badan oo lagu qaban doono maalmaha fudud ee nagu soo haya magaalada Udweyne. Waxay uu haray sharcigu wuxuu noo banaynayaa inaanu ku biiro saddexda xisbi qaran ee hadda jira mid ka doorano. Waxaanu dooranay xisbiga kulmiye. Waxaanu ku dooranay xisbiga kulmiye laba qodob. Waxqabadka ay xukuumadda u galwadeenka ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud. Waxqabadka uu dadka u qabtay. Waxa kaloo aanu ku qodobka labaad aanu ku dooranay waxa weeye filashada ay bulshada reer Soomaaliland. Waxaan ahaa anigu waxaan ahaa xildhibaan ka tirsan urur siyaasadeedkii dalsan ka soo baxay. Maanta laga bilaabo waxaan ku biiray urur xisbiga talada wadanka haya ee kulmiye deegaanka degmada Udweyne. Laba xildhibaan oo wadanka ka soo baxay iyo xildhibaan dalsan ka soo baxay iyo xildhibaankii kaliya kulmiye Udweyne uga soo baxay saddex xildhibaan oo kale oo aan maanta halkan joogin oo aan u suurtagelin ama waqtigu loo saalix waayey gruufo yar yaroo jiray awgoodiyo dhow jira oo halka wada nigay oo iyagana aanu diyaar u wada lahay aanu xaflad dambe ku wada qabsanno Daadmareed. Waxa weeye anigu runtii hadalka deeg waa weyn ugu badanayaa kolle bugaag baan ka qoonayaa anigu wixii soo maray iyo xisbigan kulmiyaha arrimahayga. Agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Soomaaliland Mukhtar Maxamed Axmed oo ahaa isagu qabanqaabiyihii guud ee isla kulankan, wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Soomaaliland Ismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani iyo xubno ka mid ah hoggaanka xisbigaasi ayaa iyaguna halkaasi ka jeediyay erayo soo dhaweyna. Bacda salaam, waxaa maanta ii sharaf ah in xildhibaano ka mid ah deegaankii aan ka soo jeeday ama gobolkii aan ka soo jeeday inay maanta igula soo biiraan xisbigan ka midka ahaa ee xisbiga xaakimka xisbiga kulmiye. Aad baan soo dhaweynayaa inaad xisbigiina ku soo biirtaan waa guul weyn oo idin gaadheen. Xisbiga kulmiye wuxuu xurmo qadarin iyo qiimeyn u hayaa dhammaan xildhibaanada qaranka, khaasatan xildhibaanada golayaasha deegaanka, waayo waa mas-uuliyiintii degmooyinka. Marka isagoo xisbigu aad idiin soo dhaweynaya, xaflada mataanaysan idiin qabtaana way ka go'an tahay. Hoggaaminta uu hoggaaminayay xisbiga maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland aasaaseheedana uu yahay mudane Axmed Maxamed Maxamed Maxamuud Siilaayo, iyo musharaxnimada iyo madaxweynenimada mustaqbalka uu yahay Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, oo runtii ku qanciyay Axmed Ismaaciil Sabatar inuu xisbigan ku soo biiro. Sababtuna waa wax yaroo aan muran badan ku jirin. Waa xisbigii mustaqbalka, waa xisbigii waxqabadka. Hadday mashaariic tahay, hadday tahay iskuullo, hadday gunaanadkina, waxaa munaasibadaasi soo afmaray hogaamiyaha xisbiga xaakimka talada haya kulmiye ahna musharaxa tagada madaxweyne ee isla xisbigaasi Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, isaguna gacmo furan ku qaabilay taageerayaasha iyo sidoo kale xildhibaanada hogaaminaya.
iyo shacabiga iyaga ka dambeeya ee taageera iyo la socda haday madaxdhaqan ay tahay iyo haday dhalinyaro tahay iyo haday haween tahay inta joogtay inta muqamba aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa waxaan ka dhisay dhaxan mararka kambeyn lagu jiray oo cod iyo xoog loo baahan ninka kugu soo biiriya sacabka iyo hadalkiiniba wuxuu naga duliyay dhaxan iyo geliyay iyo farxad gudoomiye waxa uu si gaar ah u dul istaagay doorashooyinka Soomaaliland ku soo foolka leh iyo sidoo kale kulankii ugu dambeeyay asxaabta siyaasaddu ka yeesheen nidaamka saami qaybsiga kuraasta aqalka wakiilada doorashada ugu dhaha xisbiyada saddexda gudoomiye weeyo idinka doorashada uu leeyahay xisbiyada idinka dalka u qaabilsan ee kana taladii loogu gelin lahaa ee doorashada afar shir oo laba iyo soddon shir oo xayso oo mid walba aanu todoba cisho asoof karo ayaan soo nabdo waan ku dhicin inaanu haran kaga warkan sanag meentaa la siiyo awal meentaa la siiyo kan meentaa la siiyo horta marka hore ninku marku murashax ayuu xisbi haysta waa fuli